waa xukun sanayaal iyagoo la xukumay ka shaqeynaya gudaha xabsiga waana habka maxaabiista loo baro aqoonta ay u baahan yihiin si marka bulshada ay ku laabtaan ay aqoontooda ugu shaqaystaan waxay maxaabiistani isugu jiraan rag iyo dumar kuwaasoo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey inta ay halkani ku jiraan fursad ah waxaa la siiyey inay wax baran karaan lana tababari karo si biri ay ugu baxsadaan xirfadihii halkan lagu baray raggani maxaabiista waxay ku guda jiraan howl maalmeedkooda kuwa qaarna waxaa la barayaa faryaamo almuniyamka iyo sidoo kale dawaarka kuwani waa qaar ka mid a haweenka maxaabiista ee ku xiran xabsigan dhexe ee xamar waxaana la baraa xirfado aysan hore u baran sida tulidda dharka waxaana ka saaciday turki kizilaayi oo ay gacanta ku hayso dowladda turkiga haddaba qaab caynkee loola macaamilaa xukunsanayaalkani haysta fursadda ah in wax la baro waa kuwayse maxaabiistan loo ogoleen fursaddan oo kale su-aashan waxaan hor dhigay korneel suleymaan maxamed axmed dulmadiid ahna madaxa hogaanka warshadaha iyo wax soo saarka ciidanka suluubta soomaaliyeed waxaan ula macaamilnaa maadaama ay dhalinyaro maran hawaabsan ama nolosha kasoo dhacay ay yihiin inaan mustaqbalkooda iyo xirfadooda aan wax ku kordhino si ay beri markay ay u dhammaato waqtigii lasoo xukumay ay u noqdaan kuwo ku dhex noqda bulshada dhexdeeda iyagoo wanaagsan waxna qabad lada dhalinyarada meeshaan la keeno xukuumada iyo dembiyada ay soo kala galaba kala nuuc dembiyada culus inta lama keeno sida dadka xabsidaayinka iyo dadka dilka ku xukuma meeshaan waxaa la keenaa dadka xukunadooda ay yihiin sida shabaabka tutuwanka kuwa daacishka ka imaanayo kuwa caswaaldeenka tuugada oo burcadda lagu soo eeday kuwa oo dhalinyaro noocaasa inta la keena meesha waxbarashada waxaa ka reeban dadka caynkan oo kale ah waan loo ogoleyn inay sameeyaan walow kol hore guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida xasan cali nuur shuute uu sheegay inay jiraan maxaabiis isticmaasha isgaarsiinta hase yeeshee korneelkana uu taasi been abuur ku tilmaamay balse ma dafirsana in maxaabiista xukunsanayaalkani ay si xatooya wax ku samayn karaan wax badan qofka xorriyad mahadahaysan utah waxaa laga reeba keliya waxaa loo diraa nidaam ardaynimo wixii nidaam ardaynimo ka baxsan looma ogolo ardayga jaamacadda dhigta ama iskuulka dhigto waxa ka xadidan intuu galaaska ku jiro ayagana ka xadidan bas isticmaalka inuu magaasha dhexdeeda ku isticmaalo isgaarsiin ha noqoto ha noqoto wax balwad ha noqoto meel iska fadhi ha noqoto qofka xiisadaas markaas la geeyo meesha xiisadda ka socoto waxaanan ahayn looma ogolo wax telefoon oo isgaarsiin oo laga isticmaalo ama xabsi ha noqoto ama ha noqoto goobaha waxbarashada maba jiraan bicaos isgaarsiintu waxyaabaa laga xadiday bay ka mid tahay inkastoo waddankan oo isgaarsiin horumar gaaray oo wax kasta qudbisare ay yihiin oo la qarqara laakiin wax isgaarsiina oo la isticmaali karo ama gudaha noqoto ama bannaanha noqoto ma jirto fadumo cabduqaadir tv ga shabeelle xabsiga dhexe xamar magaalada caasimadda ee muqdisho